kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay madaxweyne farmaajo oo si kulul u weeraray dawladda madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne farmaajo war xulus ka soo saaray tacadiyada ee dawladda federaalk ee Soomaaliya ee kula kacayso dhalinta bajajleyda Muqdisho kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay bilaabay kacdoon xulus oo ka dhanaa dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba maxay tahay fariinta madaxweyne farmaajo uu soo saaray isla markaasina uu ku garab istaagay dhalinyarada caasimadda ee kacdoonka bilaabay bilihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan faahfaahin ku aadan war ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee soomaaliya oo si aad uga jawaabtay cabashada bajajleyda muqdisho ee barnaamijyada ka dhigay magaalada muqdisho haddaba warka dowladda soomaaliya ee soo saartay ayaanu idiin soo gudbin doonaa sidoo kale waxaa daawan doontaan madaxweynaha galmudug axmed qoorqoor oo uga digay mushriixiinta galmudug hal arrin haddaba maxay tahay arrintan uu kaga digay xilli si adag laysugu hayo kursigu hadda ku fadhiya lana doonayo in laga rito madaxweyne qoorqoor macluumaad ayaan idiin haynaa oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan warjoogihii ugu caansanaa maleeshiyada argagixisada ee s ee gobolada dhexena waa uu geeriyooday xogta geeridiisa iyo macluumaad faahfaahsan oo arrintaasi ku aadan ayaanu saaxiibayaal sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyo somalilan oo si toos a isugu dhiibtay etoobiya qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa wararkeena ku daawan doontaan haddii rabi laga helo mar kale kula wacan wanaagsan ayaanu dalinaya saaxiibayaal waa khamiis taariikhdu ku beeganta 15 bisha august 2024 wararkeena ayaanu anbaqaadi doonaa maanta wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa isla markaasina ugu horreysiinin doonaa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo weerar afka ku qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne farmaajo ayaa war culus waxa uu ka soo saaray tacadiyada ee dowladda federaalk ee soomaaliya ay ku hayso bajaajleyda muqdisho maalmihii ugu dambeeyey kacdoon dowladda ka dhanaa ka bilaabay magaalada muqdisho madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa qoraal adag uu soo saaray waxa uu kaga hadlay dhibaatada haysata dhalinyarada ku shaqaysta mootobajaajta ee ka howlgala magaalada muqdisho kuwaasi oo bilaabay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kacdoon culus oo ka dhanaa dowladda madaxweyne xasan sheekh farmaajo ayaa sheegay dhalinyaradaasi oo banaanbaxa dhigayay muqdishona ka dhigayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay mudan yihiin in la garab istaago dhalinyarada soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqaystay duruufaha adag gaar ahaan xoogsatada bajaajleyda waxay mudan yihiin garab istaag iyo weliba in loo fududeeyo oo laga fududeeyo culayska iyo wax walba oo la xidhiidha canshuuraha ay ka cabanayaan ayuu yidhi madaxweynihii hore ee qaranka maxamed cabdulaahi farmaajo sidoo kale madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay risaas u adeegsadeen dhalinyaradaasi isla markaasina ay jiraan qaar dhaawacyo loo geystay isaga oo taasi ku tilmaamay wax lagu xumaado niyajab weynna ku tilmaamay inay ku tahay dhalinyarada dalkooda ka shaqaysta xilligani dhibaatada iyo dhaawacyada maanta loo geystay xilli ay muqdisho si nabadaha ugu soo bandhigayeen cabashadooda waa mid aan la aqbali karin oo niyajab ku noqonayso hammiga dhalinyarada soomaaliyeed ee uu istaagay dibudhiska dalkooda ayuu yidhi madaxweynihii hore ee qaranka maxamed cabdulaahi farmaajo qoraalkiisa uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka waxa uu dalbaday in loo gurmado dhalinyarada lagu dhaawacay risaastii ciidamada qaranka sidoo kaletana dowladda ayuu ugu baaqay in ay mudnaan gaar ah ay siiso cabashada ka soo yeelayso dhalinyarada alla waxaan uga baryayaa inuu u booganayo dhalinyaradii ee dalkeenna isla markaasina ku dhaawacantay risaastii ay ciidamada dowladda ay ku wajaheen cabashadooda waxaana ugu baaqayaa hay-adaha dowladda inay mudnaan ay siiyaan daryeelka caafimaad ee dhalinyaradaasi ee nolol maalmeedkoodu ku tiirsanaa xoogsiga maalinlaha ah ayuu yidhi madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda madaxweyne farmaajo ayaa inta uu xukunka joogay dad badan oo siyaasadiisa ka soo horjeedo waxay qabaan inuu dhegaha ka furaysan jiray dadka reer muqdisho oo duruufo adag soo maray haddana hadalkiisa waxay u arkaan inuu yahay mid madaxweyne farmaajo uu ku weerarayo madaxweyne xasan sheekh oo kursiga ka ritay siday qabaan dadka markaasi ka soo horjeedo madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda mudane maxamed cabdulaahi farmaajo haddaba sidee ayaad u aragtaa qoraalka madaxweyne farmaajo uu ku duray dowladda madaxweyne xasan sheekh isla markaasina uu ku garab istaagay dhalinyarada artaada hoos nagu reeb geesa kale dowladda federaalk ee soomaaliya waxay si adag uga jawaabtay su-aalo laga weydiiyey cabashada bulshada gaar ahaan kacdoonka dhalinyarada soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka xortay magaalada muqdisho wasaaradda gaadiidka soomaaliya oo ka jawaabtay cabashada dhalinyarada ku shaqaysta mootobajaajta ee ka howlgala magaalada muqdisho ayaa dafirtay eedeemaha loo soo jeediyey bajajleyda muqdisho ayaa laba maalmood ku jiray banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga cabanayeen lacago xaddhaafa oo ay sheegeen in lagu soo rogay kuwaasi oo lagu sameeyo liisinka ama ogolaanshaha dowladda ee gaadiid wadista
كاسو الشيغان إن قيمه سهد أو كرو دافاي لا يسدح بقول أو دولار كمريكان كا أجل سماه قود وزارة الجديد كي يدو لست أودو حكومة الفدرالك الصومالية بشير معل علي أو وريس السيي دلسن أيا وحا أو كورامي أرنتان إساق أو تلمامي لعقهان أي شيغ يانا ليرادا إن لغسو كرديي إن أي تهي ميد مركاسي بين أورا سيدو هذا الكوليقي agaasimah ayaa ganar ku dhuftey dhamaan sheegashada dhalinyarada waxana uu sheegay kaliya in lacag ku iyo $400 wasaaradda gaadiidku ay ka qaado qofka doonayo inuu helo ogolaansho wadista gaadiidka waxana uu meesha ka saaray warka la xiriira cabashada dhalinyarada agaasimah ayaa dhalinyarada bajaajta ku shaqeysta waxa uu ka balan qaaday in cidii lacag intaasii ka badan weydiisata ay talaabo ay ka qaadi doonto dawladda hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo dhalinyaradu ay sheegeen in leesinka gaadiidka lagu wado qiimihiisu uu kor u dhaafay $300 balse agaasimaha wasaaradda ayaa beeniyay taasi si kastaba ha noqotee arintan ayaa waxay iimaaneysaa iyadoo saacadihii la soo dhaafay magaalada muqdisho ee gilgileen banaanbaxay aad u xoogan way dhigayaan dhalinyaro caraysan oo ka mid ah dhalinyarada kaxeeya mootabajaajta haddaba dawladda sida iyadoo aragta dafiraada dowladda ee cabashada dhalinyarada kacdoonka ka bilaabay magaalada muqdisho ay ku dafirtay in lacaga ay ku soo kordhisay arsada qodobkaasi ku aadan hoos noogu reebay madaxweynaha maamulka galmudugga axmed cabdi kaari oo qorqor waxa war lama filaan uu ka soo saaray arinta la xidhiidha musharaxiinta kursiga isaga ku haysto madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaari oo qorqor oo khudbad xasaasi ah xalay ka jeediyay xuska sanad guurada 18aad ee galmudug ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan maamulkaasi iyo doorashada ku soo socoto ee lagula jiro loolanka adag madaxweyne qorqor ayaa ugu horreyntii ku faanay in galmudug ay gaartay horumarna ballaaran isla markaasina ay door fiican ka qaadatay dagaalka ka dhanaa al-shabaab sidoo kaletana ay ka wada shaqeeyeen arintan ee dowladda federaalka ee soomaaliya waxa uu sidoo kale ku faanay inuu xiriir ula leeyahay filla soomaaliya intaasi kadib madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa ka hadlay arrinta doorashada isagoo weerar culus ku qaaday xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda isla markaasina doonaya in ay ka qayb galaan doorashada soo socota ee ka dhaceyso magaalada buusamareeb madaxweynaha galmudug ayaa tilmaamay in galmudug ay kasoo gudubtay xilligii awoodda lagu raadin jiray kursiga isla markaasina danaha gaarka ah loo dhibaateyn jiray dadka shacabka ah dadka damaca kale siyaasadda xaq baad u leedihiin inaad damacaad ka yeelataan laakiin waxaan rabaa galmudug ay kasoo gudubtay xilligii qof dan lihii dantiisa ku dhibaateyn jiray qore caaradii ayuu yidhi khudbada uu jeedinayay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari oo qorqor waxaa kale uu sii raaciyey dadka reer galmudug dal iyo dibadba waa baraarugsan yihiin wayna soo jeedaan dantooda iyo weliba arrimaha iyagu u wanaagsan waa yaqaniin ayuu yidhi madaxweyne qorqor arintan ayaa waxaa lagu fasiray inay tahay fariin uu qorqor u dirayo dhinacyada isaga ka soo horjeeda waxaana sidoo kale uga digay xubnaha musharaxiinta ah ee la tartamayo sida uu sheegay inaan laga waxaa sidoo kale uga di sida uu sheegay inaan laga aqbali doonin in ay hub la soo galaan galmudug iyo inay sameeyaan kicin bulsho ama wax kasta oo dhidiga ku ah nabadgelyada deegaanada galmudug arintan ayaa guux xoogan abuurtay waxaana ay ku soo aadaysaa iyadoo ay jiraan ololo xoogan oo la xiriira qorshe kursiga lagu ridanayo madaxweyne qorqor taasi oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin uu ka mid ahay agaasimihii horeynaysa mahad maxamed salaad kadib markii hub dhowaan magaalada cabudwaaq laga soo dejiyey kaasi oo dadka shacabka gacanta u galay la sheegay in uu ahaa mid la doonayay in kursiga lagu rito ninka hadda kursiga ku fadhiya ee axmed cabdi kaari oo qorqor geesa kaletana daawad eel haddii aanu fiirino horjoogihii ugu caansanaa kooxda shabaab ee gobollada dhexe ee soomaaliya ayaa geeriyooday horjoogihii kooxda shabaab ugu magacaabnaa waxa ay ugu yeeraan xisbada ama jabhadaha ayaa xalay geeriyooday sida aynu xogaha ku helayno ninkaas oo ahaa nin caan ah kana soo jeeda degmada cadaado ee gobolka galgaduud ee soomaaliya waxaa lagu magacaabi jiray xasan cawaare cali mataan horjooga cawaare ayaa u geeriyooday xanuun muddo ka haya wadnaha waxaana la sheegayaa in saameyntan ay kasoo gaadhay dhaawac ay horey ugu geysteen ciidanka qaranka xasan cawaare cali mataan ayaa al-shabaab ka tirsanaa 12 sano ee lasoo dhaafay waxaana uu caan ka ahaa gobollada dhexe gaar ahaan mudug iyo galgaduud uu kasoo jeedo waxa uu ka dhashay beesha saleebaan ee habargadiir qof kasta oo reer cadaada ah ee deegaanada maamulka galmudug ku nool ayaa yaqiinay ninkan waxaana uu ahaa nin markaasi dadka ay u yaqaanaan si aad iyo aad ah isla markaasina soo waca uu hanjabaa xoolo baad ayuu ka qaadi jiray dadka ka cabsada hanjabaadiisa mararka qaarna
waxa uu dadka ugu digi jiray dabina ay al-shabaab ay ku dhaliyaan maadaama uu kooxdu ka ahaa burjoogo weyn waa ninkii xarireere geeyay odayaashii Sanaybaan markii dambana dawladdu u soo gacan galay kuwaasii oo la maxkamadeeyay xabsina lagu xukumay burjoogi Xasan Cawaar oo muddo ay kan xanuunsanaa sida ay xogta sheegayso ayaa marsi dhumaaleysa lagu geeyay Hargeysa halkaasii uu lagu soo daweeyay kadibna waxa la geeyay degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe ugu dambeyntii xalay ayuu ku geeriyooday horjoogahan qayb ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya oo si dhumaaleysa ugu joogay waxaan u geeriyooday dhaawici ilaa Hargeysa loo geeyay si uu caafimaado